هذا الكي اون سو كوبي دونا ان انا ما هاد عليو انت هاوشان كسو قيب قش marka hore waxaan rabaa inoo mahad celiyo masuuliyiinta sare qaranka ee runtii kaalin weyn ka qaadatay fikirkan inay tilmaam muuqata ka bixiyaan waxaan rabaa inoo mahad celiyo maamulka gobolka banaadir oo guddoomiye cumar finish ee horseedka ka yahay kaalinta weyn oo ay ka qaateen soo dhaweynta fikirka u diyaargarowga iyo in ay runtii muujiyeen imtixaan badan oo la gashay waxaa aragtaan wax yaroo la saxiixayo laakiin si loo saxiixo wadiiqo dheeraa la soo maray oo inta badan inta meeshaan fadhida ay ka qarsooneed inay imtixaanadaas faraha badan iyo hawshaas faraha badan ay u soo dhabar adeegeen oo ay waajibaadkaas guteen si mas-uuliyaddu ay ugu wareegto runtii aad iyo aad ayaan uguna ammaanayaa shakhsiyanna ugu mahad celinaya waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddigii isku dhafka ahaa oo ka soo shaqeeyey in gobolka iyo maamulka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ay isku waafaqaan munaasabadda maanta inay dhacdo oo hawshaas soo jilciyey aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa dad khubaraa ah oo runtii kaalin weyn nu soo gaarsiiyey nagana soo saaray mugdi badan ayay ahaayeen waxaan rabaa inaan u mahad celiyo garyaqaanka guud oo runtii kaalin weyn aniga iyo cumar finish labadeennaba kaalin weyn inaan isku soo dhowaanno oo sharciyadda dhinaceeda marka la yidhaahdo fahm fiican aan helno ka shaqeeyey asigana si gaara ayaan ugu mahad celinaya waxaan rabaa inaad fahamtaan asxaabtan gurbaanka haddii iska yareeyaan fiicnaada wax yar gurbaanka noogu kaadiya aan isdhegaysanno waxaan rabaa waxa wareegaayo inay ummadda soomaaliyeed khaasatan shacabka soomaaliyeed ee ku nool gobolka banaadir inaan la wadaagno waxa ay tahay waxa aan wareejinayno waa waxbarashadii gobolka banaadir haddaba maxay taas tahay marka waxaan rabaa inaan horta si aad wax fiican u fahamtaan waxbarashadan waxa ay tahay aan wax yar ka iftiimiyo ardada guud ee dalka ee wasaaradda waxbarashada ka rajistar garaysan waxay kor u dhaafeen nus milyuun nus milyuunkaas ardada ah 47 240,000 oo arday ayaa gobolka banaadir ka rajistar garaysan macnaheeda ardada soomaali wax ku barato waxaa la dhihi karaa 50% waxay ku nool yihiin gobolka banaadir dhinaca macalimiinta markaa fiirisa macalimiinta wasaaradda waxbarashada ka rajistar garaysan waxay dhan yihiin 17,000 oo macalin qiyaastii waxay la mid yihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliya tiradiisa macalimiintaas 51% waxay wax ka baraan gobolka banaadir haddaad dugsiyada fiirisid waxay cagaah geliyeen 2,000 iskool ayaa waddanka ku yaal oo ka rajistar garaysan ka diwaan gashan wasaaradda waxbarashada 40% iskooladaas waxay ku yaalaan magaalada xamar gobolka banaadir haddaad fiirisid dhinaca kale oo aad tiraahdid hadda imtixaanka u dambeeyey ee fasalka 2010-aad waxaa gashay
يتضبكن أو أرضي لبعتين اللح كمدة وعكي ما ذين قبل كبنادر أودي كان طب قال كي تضباتني عفر أرداد الدكسي السرقة قال الجبنيش سنة كان بقول كي تضباتني عفر وحاوي قبل كبنادر أرديس هذا عاد فصل كسديدات وحا امتحان كفصل سديدات وفريستي أفرتن يكوكن أردي جارس لبعتن يتضبط كمدة وقبل كبنادر أودي كان تبقول كي لحدا يلح مركا وقركتان عليس كوزارة وحبر الشدة أي كه يصير قبل كبنادر أنت قبل كبنادر أولادنا على الدعاية إنه أمد الصومالية قبل النقطة أمد الصومالية دسكو كانوا أمد الصومالية دي شيسيو أمد الصومالية دولة نملية دي قبل وهذا أنت قبل كوحة كم مشغول كها عليس كلا جهاي وقرا كرتا ما أنت أو دولة نملية نعتكاتي حديد هذا بلك قشطي وحالا مارمان نقطي إن مسؤولية ده نوع عاص لقصه ورجيو قبل كبنادر أنا قاد يقاد عن غفر أحسن هاي إن عن فقارها عاص لقوه ورجينا هاي تاقنادو قاد يقاد نوحا نقوم هاد علنا هاي ما ملك قبل كبنادر قدومياها قبل كبنادر إن او مسؤولية ده قبل كسارتي او عن هو إنو يقف كالسحدة ها أنا يدد بدنا لسو شقيه وحان هو إنه كسر دالي دون وعن رواه أنت أمر كان يراهدو إن أن وحا لو ريجينا يسفاهم في عن لغهل وأركتين مصور كان لو ريجينا لكن وحا كو هوس قرصون ولو ريجا يا ما أنت وحا كدن بي مسؤول كي يهي كرميركا وحبرشادة قبلك مسؤولية دي كورمير هير فدرال او ودن كوردن وزارد وحبرشو سمعين اي سنة وجراء لكن كورمير كي قار كاها اون كاقب اجرني قبل كبنادر وحالو ريقا ايو ما انتو حكدن بايو وهذا اركي سين صحيح ونعي ان اي لو ريقين قبل كبنادر وحاي لو ريقين اوكالي قرشاها تعلنت يدادهنت تعلنت فذنت تعلنت سياسة تعلنت وحاسو إذل ما أنت وحكا الدنبايو وحاو كوة ريسا قبل كبنادر وحاين تاس راعو إن معلوماتكو سوالو حيت راهدا تلاهلا ورهلا تلاهلا معلوماتكو آدو مهمو يه معلوماتك أرورنتيس يفلقين تا معلوماتكاس وحي ما انت قدم بيو هير قبل بنادر قبل كبنادر ايو كوه ريقا يا ادي عاد ايه مهم قطعي ان قبل كونا او اقاده سؤال شمارك ماش كجر تويس ويدين كرتان وحوي واروح عن المسؤولية ده وعاد ليه راه يفقاران كوه ريجينينا ما او ديارسين يا قبل كبنادر سؤال شاس جواب تيغو قابا وها dariiq dheer oo aan maanta meeshan laga sheegin ayaan isla soo marnay waxay nagu qanciyeen gobolka banaadir aqoonyahanadooda ismaha waxbarashada say u dhiseen waxay nagu qanciyeen inay mas-uuliyaddaas la wareegi karaan annagana waa ku qanacnay marka waxaan hubaa waxbarashadu inay gacanteena ka fiican ay ku wareegi doonto haddii ebeedna waxaan rabaa laba kelimood oo kooban inaan baxsho tan waa bilow sida laga dhawaajiyay siyaasiinta halkan ka hadlayna ka dhawaajiyeen waa bilow fiican waxaan rajaynaynaa in ay noo horseedo wax kale oo badan oo shacabka gobolka banaadir ay ku farxaan.